دولة سوماليلان ايا سي رسمي شاع وقاضي ان دلك سعود وحيراتي وصاري حولها سوماليدا وكقاضي وسيرك وسارة حنانة حوله سوماليلان مدان عبد الله محمد داهر عكوسي ايا وركاسي فرحتا كشيغي برتمها سيلة حولها اي مقالة حرقيسة انا نو مدو قب شارينو ايبكي اما دوفكي حولها النول تجري سعودي أرابيا ومدين نجح يرنا إن لا نوفري تدال بدن يبرية إلهي الله نجح بلاي كدب ذلك بقرطوي السعودي أرابيا وحاي نو قلادين إن ندرنو موسينك حجك حاله النولا إنه أول بدريتني waxa kale oo jira dalka imaaraadka carabta ayaa isaguna socdaalkii aan dhawaan ku tagnay madaxweynuhu hoggaaminayay waxa uu naga ogolaaday inuu si gaar ah ixtimaado inoogu furo oo uu noqdo dal kale oo aynu xoolaha u dhoofino oo ganacsatada waaweyn ee carbeed ee Saudi Arabia ee sayladeena xoolaha wax ka iibsata ay ku soo biiraan aan tijaar kale oo carbeed oo dalka imaaraadka carabtu leeyahay waxaanu isku deynaa inaanu seelada xoolaha ee iibka xoolaha aanu kordhino dhulka aynu u dhoofin karno oo aynaan ku koobnaanin inta imaanka aynu u dirno kaliya dhanka kale cabdilaahi maxamed daahir cukuse wasiirka xanaanada xoolaha ee soomaaliland waxa uu sheegay in arrintani xoolaha soomaalida ee la fasaxay ay wax weyn ka tari doonto sixir barar muddooyinkii u dambeeyey ku habsaday shacabka soomaaliland maanta dalkeenna waxaa ka jira sicir barar sicir bararkaasi waxaa qayb weyn ka ahayd xiritaankii xoolaha laynaga xidhay ilaahay waxaanu ka baryaynaa lacagta faraha badan leh ee iibka adhigaasi sayladaha ku soo gelaysa sicir bararkaasi inay wax weyn ka tari doonto waana jabinaysaa doolarkana waxay ku celin doontaa halkiisii geestooda arrintani waxaa si weyn ugu sacabatumay dadka xoolaha iibiya oo wasiirka uga mahadnaqay dadaalka weyn ee uu arrintani ka galay ayagoo dareen farxadeed arrintanina ku qaabilay halkan waxa ilaahay lagu mahadinaya oo kale xoolihii inaga xinaa kula dimaanta laynoo fure wax ilaahay lagu mahadiya xoolihii imika inoo soo horyeesho hadday imika laynu iibsanayna xoolihii inaga xinaa sanadka dhow marka ilaahay baa lagu mahadinaya xanaanada xoolahana waxaan leenahay ilmaadahaya xoolihiin caafimaadkooda ka warhaya Patrick Kosar Mahamud, Television Star, Hargeysa.